aadban ku salaamaya waan kaaga mahadcelinayaa gurigaaga aad igu soo dhaweysay iyo ballankii interview-ga aad naga aqbashay su'aasha ugu horeysa cabdiraxmaan waxaad wareejisay xilkii guddoomiyenimada xisbiga mucaaradka ee wadani oo dhowr sano aad haysay maxaa arrinkaa keenay atoosh waa ku salaamay marka hore soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow shalay bay ahayd maalintii labaad ee shirweynaha waxaan si rasmi u wareejiyey oon ka tanaasulay inaan u tartamo xilka guddoomiyaha xisbiga wadani oan muddo soo hayay 10 sano ku dhow kow horta dee 10 sano ku dhowaad baan hayay xilka xilkuna waa meerto anu waxaan qabaa wixii 10 sano ka badani xilalka madaxweynaha lagu xadiday 10 sano marka 10 sano wixii ka badan xilhayntu waa muddo kordhin muddo kordhintana aan ugu diyaarumay laba xisbigu wuu korayey intaa dad baa ku soo jiray dadkuna way korayeen xisbigana waxaan astaan u tahay wareejintaan wareejiyey inuu yahay xisbi la wada leeyahay oo dadku hankoodu ay ka dhexeli karaan waayo xisbi wadani waxaan doonaynaa inuu ka bedelo axsaabtii sumadoodu ahayd in odayga hor fadhiyaa inuu ku suntanaado guddoomiyuhu hadduu tartamo aan lala tartamin marka dhaqankaasaan doonayay inaan bedelo oan curiyo dhaqan cusub waa guddoomiyuhu isagu xaq u leh oo weli kursiga fadhiya inuu ku dhici karo inuu yidhaho waan ka hadhay waxaan doonayay inaan muujiyo wada lahaanshaha axsaabta waxaan doonayay inaan muujiyo is-aaminaad siyaasadeed waxaan doonayay inaan bedelo dhaqankii ahaa in beeluhu gacmaha isu dhiibaan oo la yidhaahdo beel baa beel ku wareejisay waxaan doonaynaa dadka xisbiga ku jira ee ku barbaaray ee koray 10 sannadood inay xilka la wareegaan in fursad la siiyo dhallinyarada marka sababaha awgeed ayaan uga tanaasulay inaan anigu sii noqdo guddoomiyaha xisbiga imisanaad hadda xilkan aad wareejisay aad haysay xilkan si rasmiya wadani wuxuu noqday xisbi 26-kii bishii 2-aad 2012-kii intii ka horreysay urur buu ahaa 12-kii ilaa waqtigan kuu sheegay marka haddii dee la eego maalintii xisbi lagu dhawaaqayna waa 9 sannadood oo wax dhiman haddii la eego maalintii aanu aasaasnay ururkana waa 10 sannadood si kale haddii loo dhigo inaad xilka wareejiso deedna guddoominimadii xirsi xaaji cali loo doorto ma la isdhihi karaa dabcan dana siyaasadeed iyo soo jiidasho gobollo kale ama dad kale yaa ka dambeysay meesha kama saari karo waayo waxaanu doonayna dadka xisbiga ku jira qof waliba deegaan buu ka soo jeedaa guddoomiyaha baarlamaanku deegaan buu ka soo jeedaa guddoomiyaha cusubi deegaan buu ka soo jeedaa madaxda kale la doorsay shalayto mid waliba deegaan buu ka soo jeedaa qaar baa wadal ka soo jeeda qaar baa maroodishaa ka soo jeeda qaar baa saaxil ka soo jeeda gobollada dalka oo dhanba ka soo jeeda taa macnaheedu waxa weeye dee xisbi la wada leeyaho dhammaan gobolladii dalka cod baanu ka doonaynaa dhammaantood sidoo kale inaad xilka wareejisay kasakow musharaxnimadaadii madaxweyne ee doorashada soo socota yaa la ansixiyey shalay maxay taa kaaga dhigantay cabdiraxmaan horta xisbigu waxaa lay doortay inaan musharax madaxweyne noqdo 30-kii March 2012-kii shirkii golaha dhexe sida xeer ku dhigayana go-aamada shirka golaha dhexe waxa lagu ansixiyaa shirweynaha marka shalayta waa la ansixiyey taas macnaheedu waxay iga dhigan tahay in xisbigu dhammaantii isku raacay inaan ahay musharaxa xisbiga wadani 2023-ka 13-ka November hadduu ilaa yiraahdo misleedahay wadani weji cusubay la timid mar haddii doorashadii hore waad ku guuldaraysateen laakiin dabcan maanta waxyaabo kaleoo aad kaga horeysaan baa jirta xisbiyada kale oo doorashadii u dambeysay golaha deegaanka iyo tii golaha baarlamankaba tiro badan baad haysataan marka misleedahay wadaniyoo weji cusub baa hadda timid wadani sidaan kuu sheegay dee wejiyihiisuna way cusub yihiin waana badan yihiin doorashadii ugu dambeysay haa ee golaha wakiilada iyo deegaanka xisbigii dee isagoo mucaarada wuxuu noqday xisbiga ugu kuraasi badan golaha wakiilada xisbigii ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka xisbigii ku guuleystay 6 kamida 4 kamida 6 gobol inay maayar ka noqdaan
marka taas waxa tusinaysa koritaanka xisbiga koray imma kana waxa rajaynaynaa inta ay ka badan halka helo hadii Alla ka dhigo shacabiga Soomaaliland codkooda aan Cabdiraxmaan arinta aadka loo durayay intuu shirka natiijadiisa soo baxday waxa kamid ah haweenka oo tii lixda gudoomiye ku xigeen hal qof baa dumar ah taas oo dhalin lama dhigo hadii dewa waa relative waxa la yiraahdaa ingiriisigo marka taa la eego waa dhalin lix qof oo ku xigeen inuu mid haween noqdo laakiin waxa barbar dhigta labada xisbiya kale midna hoggaankooda dumar kuma jiro لكن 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 waa kartay soo laga ma badin kariin waa laga badin kariy laakiin waa bilow fiican waa bilow fiican waa kartay een waxyaabaha aadka loo duurayay dabcan wax badan oo wanaagsan baa dhacay waxa kamid ah wixii meesha ka dhacay oo dad badan ay leeyihiin barnaanka lagu soo hagaajiyo qof walba xilku qabanayay deedna meel marin ahaan iyo gacantaagoon baa lagu xalaleeynay taa misleedahay waa dhaliil xagga dimuqraadiyadda xisbiga wadani loo jeedin karo sida loo dhigay ku xiran tahay wixii dadku ku heshiis yahay waxaan u arkaa inay sax yihiin marka in dibadda lagu heshiiyo waa adduunka oo dhan ka dhacda Labour Party ka dhacda xisbiga Dimuqraadiga ka dhacda Republican ka dhacda xisbiga gudiisa wixii lagu soo bislaayo ee qalabyadu isku raacdo waa la horkeeni karaa degalaha xaq baan u leeyahay inay diidaan iyo inay ogolaadaan labadooda wadani saddex doorasho u galay oo tii u dambeysay hadda aqlabiyadda faraha badan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka aad ku yeelateen misleedahay idinkoo ka duwan wadanigii hore la yaqiinay yaa tan November ee sanadka soo socota aad geli doontaan haa kow waan islaanay doorashadii dhaweyta waxay muujisay shacabiga taageerada ka haysta xisbiga waana ku sheegay golayaasha annaga ugu badan hadda laba wajiyo cusub ku soo biiray gudoomiye cusub ba ku soo biiray gudoomiye baarlamaan ba ku soo biiray hoggaan cusub ba ku soo biiray marka waxaas leeyahay haayo wadanigii 2017kii mid ka duwan oo ka xoog weyn ba imanayay hadda Alla ka dhigo xubnaha xisbiyada kale ka soo baxay idinku soo biiraya waxa idinku soo kordhin karaan maxay tahay horta qof kastaaba haduu ugu yaraado codkiisu la imanayo soo maaha haddana waxba la iman marka halka codna waa lagu kala badiyaa marka waxaan ugu soo kordhinayaa dad badan oo siyaasiyiin oo magacaaba ku jira dad badan oo la garanaya ku jira marka waxaas leey wax badan bay soo kordhinayaan qof wasiir ka soo noqday kulmiye ama xukuumadii hore ama kulmiye hoggaanka sare ku jiray inuu wadan yimaado dadka say u arki karaan shacabka caadiga ah ee guriga jooga waxaan la jeedaa qof la soo tijaabiyo xil xafiiseed qabtay xil xisbi qabtay horta dee xisbiyada waxa loo sameeyey hadduu ku qanci waayo qofku waxaa jiri kara qaar wadani ku qanci waayey dee xaq bay leeyihiin labada xisbiya kale kay doonayna tagaa ka kulmiye ka yimi wadani yimaada kama duwana mid intuu wadani ka tegey kulmiye tegey Cabdiraxmaan November hadduu Allaah awooda la ogolaado yaa muddo xileedka doorashada ay ku egtahay ama ay dhacaysaa sida lagu wado kalsooni intee la'eg yaad ku qabtaa inaysan maalin dib uga dhicinin doorashada Soomaaliland bisha November 2022 anigu kalsooni baan ku qabnaa noomana muuqato sabab loo kordhiyo oo muddo kordhin u dhacdo sababtu waxa weeye dadkii codeynayay 180 ama ka badanay waa diiwaan gashay guddiga doorashooyinka qaranku waxay ku dhawaaqeen inay doorashadii wadaan iyo hawsheedii madaxweynaha waxay la kulmeen bishii 8-aad wuxuu amray inay soo diyaariyaan budgetkii iyo timeline-kii wax kaloo ka dhiman oo imakaas leenahay waa qabyo ma jirto waa gartay dhaqanka lagu yaqaano doorashooyinka Soomaaliland wax unbaa soo bixi jiray qadar Alla ha ahaato laakiin haddana marmarsiin lama waayni jirin oo de inta badan
هذا حصوصا تاريخ الدورة شوينك مدحوين أول بوحون بكدر سنة مدحيلات كيس الدستوري قا والول ما قبتيد إلنا بقى أنا والول ما قاوة صوابة هي أكرنين دورة شوينك أنا سوان قرانيا وقبت شوك بناها لما كون يسدي دي دورة شدي مدحتوية دي العضي هين يريد مدحوين خيالة صوابة قولا لو كردي صوابة تاسين واحد ديوان قليل والله ما كون يسغال كلا بلابي سيناي حلك هارو حكا يا كلا ما كون يشان يطبان كي sababta loo kordhiyay waxay diiwaan gelin waxaan la bilaabay 2017kii maanta diiwaan gelintu waa noo diyaar diiwaan gelin kala dhacaysa ma lahan waa wax laga yaabaa 10% 15% dadka in loo baahdo taasina waqti badan qaadan mayso yaa ku heshiinaya marka baahidaas baahidaas uma baahan in lagu heshiiyo dee waxa ku socotaa qorshe qorshahana commission ka fulinaya iyagaana wax xirsaaran hawshaas een kalsoonida gudiga doorashada aad ku qabtaan gaar ahaan xisbigana mucaaradka wadani intee gaabsii santa anuu kalsooni waan siinay doorashadii horeba way jirtay markii deey la bilaabayay iyaga laftigooda la doortay inaannu ka keenay dood laakiin taa waa laga soo gudbay waanu aqbalay kalsooni waan siinay doorashadii bay qabteen tanna kalsooni waan siinay inay doorashada qabtaan kalsoonida ma waxaa ku geliyay doorashadii aad ku guuleysateen ee golaha deegaanada iyo golaha baarlamaanka maya berigii hore daanaga doodka qabnaannu kalsooni siinay yana ku guuleysan inuu maanaan ogeyn inuu deegaanka u badanayno iyo baarlamaanka demaanaan ogeyn ka hor baanu kalsoonida siinay maantana waa siinaynaa sida doorashada qabto waay hadda marka uu ka waayay aragsan yahay tii berigii hore aan markay qabanayay marka shaqay soo qabteen wala tijaabiyay way kalsoonida aanu siinay waanu u haynaa waa siinayna doorashadii ugu dambeysay ee aadan ku guuleysan inay 2017kii iyo maantaan joogno markaad isweydiisay cabdiraxmaan kaliga adigoo ah ma ka kalsooni badan tahay berigaas waa kalsooni badan tahay waa xisbiga uu koray xisbiga berigii hore halku taagnaa uu ka koray doorashada kale uu kala u istijaabiyey baarlamaankii isagaa u badan guddoomiyaha baarlamaanka isagaa leh maayaradii ugu waaweynaa gobollada afar ka mid u leeyahay doorashadii ugu dambeysay xisbiga ugu codka badnaa uu ahaa marka xukuumadda la barbar dhigo iyo xisbiyada kale marka kalsoonida taasana siinaysa hadiiba inaba walwal kugu jiro isleedahay xisbi waa ku gilgili kara waa kee xisbiga ma kulmiye mise qolada kale u cid horta labaduba dee waa doorasho lama yaraysan karo laakiin waxa isleedahay dee xisbigaanu tartamayna hadda waa ka talada haya kulmiye kulmiyo sidan ah miyaad ka walwalsanta mise kulmiyo waji kale cusub oo la yimid kulmiyaan ogahayday inuu madaxweyne yahay kulmiyaan ogahay inuu dowladdii haysto kulmiyaan ogahay inuu ciidanka xukumo kulmiyaan ogahay inuu baanka xukumo waxaan diyaar u ahay la tartamo waxaan wax warwara ka qabanay ma jirto laakiin intaba laguma galo soomaahan bangiga iyo askartaba doorasho ma galay dad baa saf galay cod rida intuba saameyn bay leeyihiin waa gartay intuba saameyn bay leeyihiin waan soo qatimaynaa su-aashan weyna yaro culus tahay kaftan uu ku jiraa haddii lagu sahlo doorashada yaad isdhihi lahayd ha lagula tartansiiyo anugu dee laba ciddii la tartamaysaba diyaar baanu ahay imika dee muuse iyo faysal un baan ogahay cid tartamaysa labadoodana diyaar baanu ahay in la tartamo cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro aad baad u mahadsantay adaa mudan